marka magacaygu waa Paul Marino ama naanes ahaan geedi reeg roble ninkii uu bixiyay oo magaciisu waa Islaaw Hassan Guuleed isoo wardiya ah isbitaalka magacayga waa Sofia waxaan ka imaaday Mareykan waxaan ahay arday waxaan imaaday Nairobi hal sano iyo bar ka hor aad baad ahay barudu shaal Soomaaligeega ayaa ka fiican Ingiriisiga hadaan raadka waa wallahi das am meesha hex oo airport ku yaala okay intee leeg ku qaatay Soomaali na bar ila mala saddex sano qura ha markii Soomaaligu waa fudud yahay very easy hada saddex sano ku qaatay ya okay magaca Stacy waa magacaygu Mareykanka ah Soomaali ruuxi bixiyeen magac Fahima waa qofka fahmi yani sidoo kale mundanayaal iyo marweyni waad salaaman tahan waan ku faraha sanale kullankeena manta shaabkeena waan arkeena galgeel iyo kalsan weynayaan inheenya Soomaalida adduunka meel kasta ku nool ee video ga daawar iyo ban sheegay ayba ka luqadda haylaabina ayidin cunay wallahi kaarnaan jooga inaan kaliya oo Soomaali ku hadasho ma jirto inna lillahi wa inna ilayhi dadkii Soomaalida waxay ku leeyeen yow biskuit rr waas ka bax wariyaha maxay saade yasiin wallahi aad ba umma hasata